السلام عليكم ورحمة الله وبركاته لمن أسحبت إذا شرفت إيقي مهله ملو البعض عالم كآت كنوشهين فضلا أفري ولالك آنن أفرك آنن هاي سنين ما دام بشبرة كيسان إي رمضان إيها تنفودن وصحيسو شن دولار طبان دولار لباتن دولار صدن دولار وحالالي وحي أدوودو وحنكو أفرين دونا أغونتا يددك آنن وحبهاي سنين إي آنن أوودن إن أي تمر إي بيو لبادب أي مركاس إبسدان هدي أدو بهانتا ولال إن أدنقل قيب قادتو أفرينتا ددك فقرادا إي أغونتا إي كنول للوينها صوماليا فضلا أفري ولالك آنن أفرك آنن هاي سنين رمضان مبارك رمضان كريم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دمان داودياشي أنا شرفتها يقيمها له ملول بعد عالم كادنا قد داوانا يسان كسو نوادا وراركي ودن كان بريتن هبين كان عاو اي تاريخ دو تهي كو اي توبنك بيش السدحاد اي سنة كان لابدو كون ايو سدح الى باتنك لانا ميد سغال اي توبنك بيش شعبان اي كوني افر بخل اي افرتني افرتا اي هجريهد داوديال وراركا ودن كان بريتن اهبين كان عاوة وحان كسو قادن دونا ريشي سوناك ايو مدحوينه ودن كا فرانسيسكا ماكرون او كوهشيي ان قحو تيغا دومن كالوسو جيلين ايو ودن كان بريتن لاهكين دونا اسلاماركا سنة نقالب بدن اي دولاد دو ودن كان بريتن اي ارنتاس اي جيلين دونتو او لوهشيي سدو كلا شاقيكا فريسي دن كا dhaqaatiirta juniorka ee waddankan Britain ayaa sitimaanka fuudan ugu soo haya waddankan ka dhici doona qoloyinka saydaasha hawada ee waddankan Britain ayaa waxa ay sheegeen in sitimaanka fuudan ugu soo hayo uu qabowga uu aad iyo aad u sii kordhi doono isla markaasina uu gaari doono ilaa iyo 15.2 Celsius wasaaradda shaqada ee waddankan Britain Department of Work and Pension WB oo ku dhawaaqday in dadka qaata disability leave allowance iyo BIB oo ah independent payment oo la siiyo dadka curyaaminta oo loo kordhin doono lacag gaaraysa ilaa iyo 63 bil waliba laga bilaabo bisha Abril ee fuudan uu sahaysa daawadayaal sida aad la socotaan bisha barakeysan ee Ramadaan ayaa waxa noogu harsan maalmo oo qura sidoo kale waxaan doonaynaa in aan ka qayb qaadano dad badan oo agoon ah oo ku nool dhulkii hooyo haddii aad markaasi doonayso fadlan nagala qayb qaado afuri walaalka aanan afurka aanan haysanin maalmihii ugu dambeeyay waddankan Britain daawadayaal waxaa aad iyo aad loo hadalhayaa go'aankii ay dowladda waddankan Britain ee legislationka ama sharci gelisay oo ku saabsan in doomanka ka soo gala waddanka Faransiiska isla markaasina qaxootiga ka kala socda qaybaha kala duwan ee caalamka ay Faransiiska ay ka soo gudbaan kadib markii baarlamaanka waddankan Britain la mariyay isla markaasina lagu heshiiyay ayaa waxaa loo gudbiyay isla markaasina arintan loo gudbiyay waddanka Faransiiska sidaas darteed madaxweynaha waddanka Faransiiska Macron ayaa waxa uu shir degdeg ah oo la yeeshay ra'iisul wasaaraha waddankan Britain Rishi Sunak wada hadallada markaasi dhexmaray oo runtii bulshada waddankan Britain ay aad iyo aad ay u sugayeen isla markaasina bilaabmay dood aad u tiro badan oo xisbiyada kala duwan ee waddankan Britain laakiinse xisbiga conservative-ka maadaama ee waddankan Britain ay awoodda ugu weyn dhanka baarlamaanka ay leeyihiin ay runtii ay ku heshiiyeen oo aysan sidaas aysan u dhageysanin xisbiyada kale ee markaasi dhanka siyaasadda loolanka uu kaga dhexeeyo Rishi Sunak iyo Macron marka ay kulmeen kadib ayaa waxa ay la hadleen saxaafadda waddamada kala duwan ee qaaradda Yurub iyagoo markaasi ra'iisul wasaaraha waddankan Britain Rishi Sunak uu sheegay in ay waddanka Faransiiska ay ugu talagaleen lacag gaaraysa 480 milyan oo baunka lacagta waddankan Britain la mid ah 551 milyan oo lacagta Yurub-da ah ay dowladda waddankan Britain ay ku heshiiyeen in Faransiiska la siiyo su'aashu waxa ay tahay sababta keentay in waddanka Faransiiska lacagta intaasi ah la siiyo waa maxay dadka inta badan dhanka immigration-ka aadka kaga hadla ayaa waxa ay sheegeen in waddanka Faransiiska uu noqday jidka kaliya ee markaas ugu fudud ee dadka qaxootiga ay markaas ay ku soo galaan
sidaas darteeda ayaa go'aamada ka soo baxay shirkani waxa ugu horeeyay in lacagtaasi lagu dhiso qayb ka mid ah detention wing oo laga dhisi doono goobaha ay inta badan dadka qaxootiga ee waddanka Ingiriiska soo galaya ay markaas ay ka soo baxaan sidoo kale heshiiska waxa ku jira ugu yaraan 500 oo officer oo Faransiis ah in ay ka shaqeyn doonaan xeebaha inta badan aadka looga soo galo waddanka Britain ciidamadaasi loogu talagalay ee Faransiiska ayaa waxay isticmaali doonin system cusub oo technology ah sidoo kale waxay isticmaali doonaan diyaaradaha aanan dadka wadin ee drone-ka lagu magacaabo oo kontrooli doona xeebta dheer ee markaasi ku aadan waddankani Britain sidoo kale waxa ay sheegeen in qadka taleefannada ay inta badan isticmaalaan qolooyinka ka soo gudba xeebta u dhexeysa waddanka Faransiiska iyo Ingiriiska taleefannadooda markaasi tashuush la gelin doono aysan awoodi doonin in ay markaasi xiriiraan qolooyinka gaangada ah ama Soomaalidu u yaqaanaan magafayaasha Faransiiska ku nool maa Soomaali waxay u dhashay qaybaha kala duwan ee caalamka waa rag inta badan caadaystay in 400,000 oo baan ay markaasi ay ka qaataan doon waliba oo markaasi u soo gudbaysa waddankan Britain marka taleefannadooda waxaa lagu sameyn doonaa shucaac isla markaasina uma suurtageli karto in ay communication ay yeeshaan qolooyinka magafayaasha ah iyo qolooyinka markaasi doonaya inay dadka isku soo ururiyaan arrimahaasoo idil waa arrimo runtii technology ah loona baahan yahay in runtii wax weyn laga qabto oo ay labada waddan ay ku heshiiyeen arrintani ayaa waxaad moodaa in ay lacag aad u tiro badan dowladda waddankan Britain ay gelinayso sababta ugu weyn waxa weeye kumanaan ayaa waxay doonayaan inay waddankan Britain u soo gudbaan heshiiska ayaa waxaa ka mid ah qof alaale qofkii waddamada Yurubta isagoo qaxooti yimaada in waddanka uu ka yimid uu markaasi uu degi karo ama uu joogi karo settlement lagu sameynayo sidaas darteeda haddii ay doomankaasi ay ka soo gudbaan waddanka Faransiiska oo Ingiriiska yimaadaan within 3 weeks gudahooda qofkaasi waxaa dib loogu celin doonaa xarada weyn ee detentionka ee haatan la dhisayo ee sida degdega lagu dhisayo ee markaasi laga sameyn doona waddanka Faransiiska macnaheedu waxa weeye Ingiriisku in uusan qaabili doonin qaxooti dambe ee markaasi ku soo galaya dhanka doomaha dawadii anigoo weli wararkii Britain ku sii jira ayaa waxaa moodaa in maalmihii ugu dambeeyay qabaab aad iyo aad u ba'an oo waddankan Britain uu ka da'ayo siiba waqooyiga iyo gobollada dhexe ee waddankani qabowgan ayaa waxa uu keenay in jidadka qarkood gawaaridu aysan iskaga gooshi karin isla markaasina ay culays badan ay ku keentay dadka halkaas ku nool qolinka saadaasha wada ayaa waxa ay sheegeen sitamaanka foodan ugu soo haya in qabowga uu sii kordhi doono lagana yaabay inuu dhaafo ilaa iyo 15.2 celsius oo aad iyo aad u qabow taasina ay keensan doonto in ay culayska haatan jira uu sii badan doono qolooyinkan ayaa waxa ay sheegeen fadlan in aanan la gelin safarada aanan sidaas munaasabka aanu ahayn sidoo kale waxa ay sheegeen in qabowgani uu wato dabaylo iyo baraf iswata taasina ay keentay dad badan oo Scotland ku nool siiba dhanka buuraha aysan degmooyinka aysan iskaga gooshi karin haatan sidoo kale gobollada dhexe iyo waqooyiga waddankan Britain ayuu qabowgani jira magaalada London ee waddankan Ingiriiska ayaa iyadana waxaa ka jira qabow blizzard loo magacaabo oo dabeelo yar wata oo aad iyo aad u qabow qabowahaas ayaa markaas waxa uu effect uu ku sameynayaa dad badan oo waddankan ku nool siiba dadka waayeelada iyo caruurta iyo dadka xanuunsanaya maadaama gaaskii iyo korontadii ay qaali noqdaan reer waliba isku dayayaan in ay markaasi wax un ay markaasi beerqaamiyaan dhibaatada dhanka dhaqaalaha waddankan Ingiriiska weli anigoo ku sii jirna ayaa waddankan waxaa ka jiray mudaharaadyo aad iyo aad isku soo tarayay oo hay'adaha kala duwan ee waddankan Britain sitamankiis ayna soo dhaafna ayaa heshiis hoosaad waxaa dhexmaray dowladda waddankan Britain iyo hay'adda ugu adkayd ee markaas mudaharaadyada wada waa qolooyinka tareenada isla markaasna ay ku heshiiyeen in markaasi shaqaalaha lacagta loo kordhiyo waxyaabo badan ay markaasi ay tabanayeen
أي دولة ده أي قصر كونه ختي إن أي سميان وايو مر ولي بقى مدهرة ده أي سميان ودن كان إنجليز كوحة وخسارة جري إنت هسو مليون أو بانكا لعكتي ومالين تأي مركز مدهرات كأي سميان وحا دنت أي كو خسبتي إن لحظة الاسكوية ما ده لسل مركزنا لعقها سي أي دولة ده ودن كان بريتان أي أقلاتو شقالها قيب ولي لكن وحا تاغن هي أذا قاركود أنا مشارك اللو كردني أين أقوه ريسو جوني الدكتور كويجنا اللي جوا عي إن أي مدهرة دي ذا نكسر قبل كلام كو النرس أي مركز اسمين يعني سيم شاردة لو بكر بيو أريمها سو إدل وأريمها عليس كون الدولة كوها يا أري نمك نقالها أي ودن كان بريطان سدوا كل بلشة ودن كان بريطان يا وحي آدي آدي ولا الدريهين نمك شوبين ك أي مركز اسمين يعني دكان ماذا بدن كود وعد مودا إن قيمها وكر أسي كعيا سيبا راشين ك أي بلشة آد كات كو بهيهين عنه ما وحيابه إدت كود استعمال سيدو أو كنت هوك هلا وحيابها سيدو الحكم ديهن وحيابها وياب كبدن إبروس كود وآد أوكاي سدح بان كنتن إلا أفر بان كنتن أي بوكس سيدو قار كود وكنت كواليتي كود وآد كو ونكسية وقارية سليد سيدو كلا وحد مودا شنتي كيلو إلا 8.50 إن كبدن إن لك إيبينيو سيدو كلا قدارتي انت بدن كإيمان جرت قارد يوروب وسيبا ودن كهولن إيه ودن كمروكو إيه قارد أفريكا أيا جو أي أو آدي آد أو أتكاذي إن مركاسي سوقية دا ودن كاني لا يهلو أمير سوقية دا قاركود حد أركيسا إن بوكسيدي قدار تلوها يي أي أمتي يهين أرنتان إيسي سعندون إلا إي بيش أبريل إلا إي بيش مي أو مركاسي هويدا أما ويدر كقارد يوروب إيه وحوين أو إسكبدالي دونو qoloyinka beeraha ayaa waxa ay sheegeen in saameen ay ku sameysay xilligi ay tamaytooda ama yaanyadu ay dhali lahayd oo baraf dusha uu ka koray taasina ay keentay in wadanka yaanyo la'aan ay ka dhacdo iyo baraf aan la filanaynin oo ka dhacay wadanka Morocco beerihii markaasii waxyaabaha maalin walba loo baahan yahay qaarada Yurub u soo gudbin jiray dawladda wararka Britain habeen kan caa waxaan ku soo gabagabeynayaa sida aad la socotaan dawladdu waxa ay doonaysaa in ay waxyaabo badan oo dhanka dhaqaalaha bulshada waddankan Britain ka kabaya in ay markaasi ay sameeyaan waayo xaaladda dhaqaalaha waddanka oo ay bulshada aad iyo aad ay u saameysay maadaama mishaaradu weli sida ay yihiin inta badan dadka aan skillka loo yaqaan ama shaqooyinkooda aanan ahayn shaqooyinka professionka ayaa waxa ay yihiin dad very low income ah oo lacagta ay qaata aad iyo aad u yartahay waalidiinti marka waxa looga baahan yahay waxyaabo badan caruur bay madrasa geeyaan tuition la geeyaan raashin baa loo baahan yahay sidoo kale dharkii ama kabihii loo gadaayo qiimihiisa cirkaas iska laakiin si qofkii shaqeynayay mishaarkiisa maadaama uu sida uu yahay oo waxna uusan iska bedelaynin ayaa waxa ay keentay reerihii in ay tafka taagan tahay ee nolosha aad iyo aad u adag tahay bilashu aad moodo in cirka isku shashiray gaaskii korontadii kosol takiski waxyaabahaas oo idil oo la filay in bisha abril dusha kor loo qaadi doono oo la kordhin doono sidaas darteeda dad xanuunsan ayaa waddankan Britain ku nool ama disable ah dadka disable ka ma awoodaan waxyaabo badan oo qofka caadiga uu markaas u sameynayo sidoo kale dad waayeel oo haddana disable nama ku darsaday caruur jiran dad xanuunsanaya dadkaasi dawladda waxay ugu talagashay lacag ay markaas ay ku kaalmeeyaan oo ah lacagta loo yaqaan disability living allowance markuu qofka uu da'diisu uu ka yar yahay 16 sano markuu ka weynaado ama maalin uu ku darsado waxaa loo bixinayaa BIB personal independent payment ayaa la yiraahdaa BIP dawladdu waxay sheegtay ilaa 63 baan oo lacagta waddankan Britain in ay ku kordhin doonaan dadka BIP-da iyo sidoo kale dadka disability living allowance si ay markaas noloshooda u kabtaan dowlad badan oo qoloyinka disable-ka ay sameeyeen ayaa waxa ay dawladda ay aqoonsatay ama ay dareentay in dadkani baahiyada gaarka qaba ee Soomaalida sida isticmaalaan erigaas ama disable-ka ee qaarada Yurub ama luqadda Ingiriiska lagu yiraahdo ayaa loo ogolaaday in dadkani la yara kabo maadaama ay yihiin dad markaasi dadka kale aan la tartami karin sidaas darteed bisha abril laga bilaabo BIP and disability living allowance labadaba waxaa loo kordhin doonaa lacag gaaraysa ilaa 63 baan bil waliba runtii culays yar ayay ka dejin doonaa dad badan ayaa waxay isleeyeen 63 baan maxay tartaa laakiin waddankan ingiriiska hal baan marka meel lagu kabo
waxay gaaraysaa inta soo bilyan oo baunka lacagta waddanka Britain. Sidoo kale waxaa la increase lagu sameyn doonaa sida aan uji asxaabta isoo qorayaan rentiga guryaha oo runtii la kiciyay anaga nafti waa lagu kiciyay. Sidoo kale qolooyinka consulka warqadaha inoo soo dira waxaa ka mid ah in ay u kordhin doonaan lacagta consul tax-ka. Waxay ku kala xiran yihiin consulada qaarkood 5 ilaa 15% ayaa la kordhin doonaa. Nasiib wanaag xaafada aan deganahay ee Redbridge ee lagu magacaabo London ka mid ah xaafadani waxa ay runtii sheegeen in aysan kordhin doonin consul tax-ka. Alxamdulillaah, at least ay freeze gareeyeen oo dadka ay dhiibi doonaan lacagtii consul tax-ka intii loogu talagalay ee hore ay markaasi u dhiibi jireen. Intaasaa waxaa iska in yar oo iska jug ah oo markaasi saameyn weyn ku yeelanaysa bulshada. Rentiga waa tan ugu ba'an ee dadka ku nool waddankan Britain haatan haysata. Guryihii waa la qaaliyey, housing association ha ahaado ama consul ha ahaado, guryihii rentiga ayaa waxay marayaan 1 bedroom oo keliya. Qofka markuu 1 bedroom u baahan yahay halkii bil waa ilaa 1500 oo baunka lacagta waddankan Britain. What do you think? Haddii hal qol laga ijaaro 1500 oo baan oo 1 bedroom ah, gurigii 2 bedroomka ama 3 bedroomka ilaa iyo 2000 ilaa 2800 oo baan ayaa bishii qofka laga doonaya. Halkee ayuu qofkaas u ka keenaya? Dowladda in yaray kabaysa ugu yaraan 800 oo baan waa guriga ugu badan. Inta kalena waxaa dhacaysa in uu qofka haddii xitaa uu geesi iska dhigo isdhiibo uu yiraahdo 2800 oo 3 bedroom waa caruur badanahay, ilaahno barakeeye, ayaa dhiibaysa. Qofkaasi ma awoodo ilaa iyo 2500 oo baan inuu dhiibo. Aad bay u adag tahay. Sidaas darteeda Ilaah subxaana wa tacaala waxaan ka baryayna in culaysyada kordhay iyo kuwa kordhi doona ay sida ay sheegayaan dadkan waxay isticmaalaan wax qoran manihi sida anagoo kale oo Soomaali ah oo aanan noo degsanayn wax la yiraahdo ajendada la sameyn doono sanadka foodan ugu sahay. Dadkan lacagaha ay kordhinayaan waxaanoo dhan 2 sano oo aynu soo dhaafnay ayaa balankaas la dejiyey. Haatan waa un fulin un waa ay fulinayaan. Sidaas darteed arrimahan culayska jira Ilaah naga dulqaad. Hooyo waliba iyo aabo waliba daawadayaal sida aad la socotaan oo telefishin ka shitaa waddankan Ingiriiska, waxaa haystaa sawir qof waliba uu garanayo oo ah wiilkii dhalinyarada ahaa ee markaasi sheegi jiray isboortiga ee loo yaqaano Linika. Marka hooyadu waxay isweydiinaysaa wiilkan ninkan 2 maalmo nala dulwado oo laga hadlayo waa muxuu yahay? Ugu horreyntii sida aad la socotaan, waddankan Ingiriiska waxaa jira shuruuc, shuruucda qof ka gudbi kara in uusan jirin. Dowladda Ingiriiska maadaama ay soo saareen sharci ku saabsan dhanka qaxootiga, wiilkani dhalinyarada ah wuu ka yara gadooday waa wariyaha Linika la gaaray Linika lagu magacaabo. Isla markiiba khlooyinka BBC-da waxa ay bilaabeen in ay sasbanda ay ka dhigaan oo shaqada ay ka joojiyaan. Waa maxay sababta keentay in Linika si degdeg ah looga joojiyo oo barnaamijka habeenkan caawa ah soo geli doona Match of the Day in aysan wariyaal isa soo fadhiisan doonin? Match of the Day maadaama ay wariyaal soo fadhiisan doonin, arrintan waxay noqotay arrin runtii polemika ah oo waddanka haatan ka taagan. Xitaa ra'iisul wasaaraha waddankan Britain oo maanta uu sheegay arrintan in aysan ahayn arrin siyaasadeed oo governmentiga involve garayn karto, laakiinse waxa uu sheegay in qofka wariyaha uu leeyahay xuduud, xuduudkaasina uusan ahayn xuduud iska gudbi karo. Sidaas darteed arrintan ku saabsan doomaha ee dowladda ay soo gashay ayuu yara taabtay. Waxa uuna isticmaalay khudbo xilli aad u fog, xilligii Hitler oo markaas la isticmaalay, ayuu in yar intuu ka soo qaatay ayaa suuqa la soo geliyey. BBC-da durbadiba action ayaa qaaday ay ninka shaqada ay ka joojinayaan. Sidoo kale barnaamij waxaa jira isla maanta Fox Football yiraahdo isagana suspend la geliyey oo la joojiyey isagana. Sidoo kale waxyaabaha aad ku layaab badan wariyaashii la shaqayn jira ayaa iyagoo dhan iyagana waxa ay diideen in ay barnaamij ay ka qayb galaan ilaa iyo Linika culayskani laga qaadayo. Arrintaani say ku dambeyn doonta aad bay u adag tahay, waayo sideedaba sharci dowladda qolooyinka BBC-da waxay ku doodayaan anaga agreementigeena kuma uusan jirin wariyaha isboortiga inuu involve gareeyo arrimaha siyaasadda. Taas waa tan ugu weyn ee markaasi lagu haysto Linika. BBC-du waxay leedahay haddii aad oo dib u akhriyo nuqulkii agreementiga ee ka dhexeeyay wariyaha barnaamijka sheegaya iyo qolooyinka BBC-da, waxa weeye dhibaato weyn ayaa markaasi ka taagan. Wariyaha hadaad isboorti tahay, ku ekaaw isboortigaada, waayo siyaasadda shaqadaada maaha.
caafimaadka shaqadaada ma ahan sideedaba qofka wariya hal shay lagu barto ayaa jira shaygaasi ka badan haddaad gasho culayska kugu badanaya haddaan habeenkan caawa iraahdo waxaan sameynayaa barnaamijka fanka isugaanta maba ka saayibo mahmahna ma ka saayi heesna ma ka saayi muusig sida lootu ma ka saayi qofkaasi barnaamijka ma wadi karo waana dhibka inta badan telefishinada soomaalida ku dhaca hal qofaa la soo imaanaya wuxuu ku leeyahay aniga fanka isugaanta ah johar uu ku dhashay gabay ma ka saayo mahmah ma ka saayo murti ma ka saayo barnaamijku soo fadhiisana labada geesoo fira marka xitaa qofkii abwaanka aad wareysanaysay wax kama soo saarin kartid waxaa loo baahan yahay qofka wariyaha in qofka uu wareysanayo wax uu ka soo saarto waxaa dhacaysa marka isaamul wariyaasha soomaalida haddaad eegto wariyaha soomaalida inta badan waxaa weeye everything ku isla qaadanaya berit waxaa arkaysaa wariyihii soomaalida oo caafimaadka ka sheekeynaya oo si barnaamij caafimaad ba haysta laba bir kadib waxaa arkaysaa barnaamijka dhismahu haystaa laba bir kadib waxaa arkaysaa marka waa wixii oo dhan ayaa waxay yihiin waxyaaba isku qasan laakiin si loo kala saaro ayaa waxay dowladda qolooyinka b b c da ay bulshada ay tusayaan in uusan qofka uusan iskaga hadli karin waxa uu doonay sidaasi darteed linacar runtii dadku waxay leeyihin qaxootiyo difaaca linacar waa wariye sport maadaama wariye sport isaga shaqo u taala ma aha in uu qodob ay dowladda ay soo saareen in uu faragashto waxaaba jira wariyaal 24 hours u doodaya dadka qaxootiga hay-ado u doodaya ayaa jira laakiin isaga haatan waxaad moodaa in dad badan ay taageersan yihiin dad badan ay kasoo horjeedaan waddankan ingiriiska waxyaabihii qaaradda yurub loogu baxo waa arrimaha qaxootiga haddaad eegto markaa dadka minoritiga weli yes qaxootiga waa taageereena bikas anagaaba qaxooti ku imaana waddankan laakiinse dadka waddankan u dhashay qaxootiga ma jecla qodob alaale qodobkii la soo saaro lagu hakin karana bulshada dadka caddaankan ka hadlayaa anaga markii hore waxaan ahayn dad iska korsaar ma ogola habina kuma aha in ay qaxooti waddankan ay kusoo biiraan sidaasi darteed haddaad tahay wariye sport ku ekow sportigaada waa tan haatan linacar ku dhacday arrimaha qaxootiga shaqadiisa maaha ma aha mid loogu talagalay in uu ka hadlo waa ayna effect garaysa waxaana dhici doonta ayna u badan tahay in linacar sidaasi uu shaqada uu ku waayo kadibna la magacaabo dhallinyaro kale oo markaasi match of the day sii wadi doona waayo hal qof uma xirna ama uma xayirnaan karo barnaamijkaasi match of the day b b c da ay habeen weliba ay soo daayaan 10-ka iyo barka waqtiga waddankan britain assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu dhammaan asxaabteyda sharafta iyo qiimaha leh meel walbaad caalamka aad ku nooshihiin fadlan afuri walaalka aanan afurka aanan haysanin maadaama bisha barakaysan ee ramadaan ay haatan foodan ugu soo hayso $5 $10 $20 $30 wax alaale wixii aad awoodo waxaan ku afurin doonaa agoonta iyo dadka aanan waxba haysanin ee aanan awoodin in ay timir iyo biyo labadaba ay markaasi iibsadaan haddii aad u baahan tahay walaal in aad nagala qayb qaadato afurinta dadka fuqarada iyo agoonta ee ku nool dhulweynaha soomaaliya fadlan afuri walaalka aanan afurka aanan haysanin ramadaan mubaarak ramadaan kariim